كوب كوبات عقت سكافة كسر على دركان كينيا أو صعد وريكي سكوبات أي وح وضع عيار كوحدة كوبات عقت الصومالية أي كوحدة كوبات عقت بروندي مناسبة فريتان كعيار تايا وح كسر قيب كل سفير كصومالي أفر يكينيا على أمريكا يجالي الصومالية كودقن دركان كينيا عيار تان أو كذا على جران كوبات عقت مشاكس أي لبدا كوحد وكل عيار يصومالي يبروندي وح أي صوبن دجن عيار أدو حساب بدن أو أي رياقن دوينه وسطا وشتجي gabagabadii ciyaarta ayaa waxa ay ku soo idlaatay 2 iyo eber iyadoo ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta Burundi markii ay ciyaarta soo gabagabowday ayaa kaptanka iyo tababaraha kooxda Soomaaliya oo saxaafada la hadlay ayaa waxa ay sheegay in ay soo bandhigeen ciyaar aad u wanaagsan balse laga guuleystay goble kuma gaadhay babay runtii kubad fiican ayaa soo bandhignay waa u jeedeen kubad saxfeelayna saxfeel gudinayna runtii nasiibka ayaa diiday insha Allah waxaan rajayn doonaa kulan adu ilaahay karaan naxdo inaa Tanzania goolka gaarno adu ilaahay karaan naxdo garoonkana u jeedeen waa garoon oo ma aheen mid fiican dhulkiisa waa u jeedeen ciid iyo dhoob isku jira roob ayaa ku gudgud ayaa ka muuqday saameen oo nugu yeeshay runtii waxaan rajaynayaa adu ilaahay karaan naxdo isbeddel min inaa keenno adu ilaahay karaan naxdo marka labaad maanta waxaan ciyaarnay kulankii ugu horeeyay ee koobka seniorka ee Sakafa aan runtii waxaan la ciyaarnay dalka Burundi oo sanadka hore la ciyaarnay anaa kulliibana waxay ciyaartii ku dhamaatay waa wada joogteen waana xabadii laba gool laakiin labada gool waxaan runtii waxaan dhigi karaa nasiib darro iyo cimilada ayaa wax badan u sababeeyay inaa sababtoo ah garoonka inuu laba jeer u roob ku do'o macnaha anaga tartan aan u soo diyaar garoonay in xamar aan ka iimaanno waa ogtihiin macnaha dabayl kulan fara badan ka jira halka aan ku dheelayno qabow iyo roob fara badan ka jira xoogaa yaro saamoonin ugu yaratay maahane markii ugu dambeysay ciyaalku ay kulaadeen waa arkaysan laatiga dabayl u dambeysay kubadda anaga iska ciyaartay anaga lahayn hadii ilaahay ma yidhiin waxaan rajaynaynaa ciyaaraha dambe inaan macnaha wax badan aan ka bedeli doono qaab ciyaareedkeena tanina in macnaha noo noqonaysa furitaan ugu filan waxaa sidoo kale isna saxaafadda halkaasi kula hadlay safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya ambassador Cali Americo oo bogaadiyay ciyaartii ay soo bandhigeen kooxda kubadda cagta Soomaaliya aad iyo aad ugu badan ayay muujiyeen inkastoo ciyaarta laga guuleystay maanta ee 2 eber ahayd laakiin saargeysan ciyaarta qaybta dambe ciyaartooda waxay muujiyeen ciyaar wanaag iyo mataqaan ciyaar fiican marka soo coach kiirana waxa filayshaa tacal ciyaar dambe in ay guuldo doonaan marka aniga waxaan dhinaa waxaan baleynaa ciyaar fiican ay ciyaareen maxaa la dhahay in soo coach kiirana salaad ciyaar dambe in ay guuldo tacal qadar sham Somali Journal Nairobi